أول إله ما أذكر تبارك وتعالى وأدين بهالعلم يا بهال صحافة وحنروى بإذن الله تعالى ما أنت إن الشعب الصومالي اللي باش عنك إتوا أنا لو ذاقو كريه أو كوبان أو كسب سنددي بلاد وشنطة بلاد شنطة بلاد هاي وأفضل كل إيهستي حقيقيا حنروى أول النقطة إن أمهد عليه لما شعب الصومالي المسؤولين تي صوماليين وكحماتي وحالي اللي ورد رقمي سيدي اللي وصلوا بيش سيدي دا سوداني كوي سنة كهرباء الماضي أنا بوصف راحة ومقالة مقدشو قرونك آدم عدى سفر ترانسيد كوحة قواشد اللي قبطي دولة الفدرال كأه شعورتي كموجية شعب الصوماليات كارهان رجبلان دل يدولبا إيه مسؤولين بدن الصوماليات ولو ربنا سجارة أو مهد عليه مدحونها دولة بتولان ولكن سعيد عبد الله الدني يحل بان فقي ورنت قديد السجارة أو حلي أديت بأم مهد عليه يعني أمان المسؤولين الشعب انتبه ذاتك الصوماليات نفتي وحل ورد أرمي أنت سكدب أنواع عفمة قبا الحمد لله وأديت بهذا وعفمة قبا وحلبات أمر قبا وحن كسونا هي مجال البلد حاوي قبل في الجدو وحنرها إمت وأن جوجا مدة صدح مالنا وحنجعلها إن شاء الرحمن قبير وقوان وحاليه يسلي وحول عين والسيرة أغلب أما حقيقيا سيقة أغفر بدل مدة شنت بالوضع هي وحي عن صومري أما شخصيا وحي لا يقول رقمي انتبه وبرامج أباهن وقت دير يفرصدو فربدل لنا وذاك دون إن شاء الله تعالى شعب الصومالي المسؤولين تبع يبش عالمك فلل أب فرحون حقيقيا أنا أكون أحسن دول النبض الصومالي النبض انتبه أول أول رقمي وحندري مي أما أن لعضي قوى شديدي البركة مقالة المقدسة اللي قبتي إن سيكر الله يحضي لقينا قف دنبيلة ودنبي الله يستوى الشعب اللي باتي هبرو كان وحير نوع سكلته محارب أنا حسوسي شعب الصوماليين قف كستوعد في مغلها ينتبع شخصيا عبد الرشيد هان وحا مقدشة قوشيدي دي كفر بشي الحال واتني تدوني لي أنا كنت مقالة اسمها يعاصمتك من القاك جبلان وحا قرونك يوصلوا يحلبانو يوصيروا دولة فدرال الصومالية كمداه waxaan degay xarunta nabadgelyada qaranka Soomaaliya waxaan joogay ilaa bishii 7 waxaan la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo laba jeer ah oo loo mid waqti kamid ah jaanis aad u dheer aan isku helnay madaxweynaha oo aan ka wada hadlaynay qadiyad ku salaysneed inta badan doorasho la rabay inay ka qabsanto Jubbaland iyo aragtiyo kala duwan oo dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhaxeeyay waxaan dhex deganaa taliska isaa hore u sheegay mas'uuliyadda qaranka oo saraakiishiisu ama hay'adda saraakiishu u sameysay aan kulanay muddo ayada nafteeda ilaa dhowr jeer ah oo aan isla deganin oo aan deganin hotel oo aan deganaa guriga ku dhex yaalay xarunta hay'adda mas'uuliyadda waxaan ka soo tagay bishii 7 islaan horeyba oo 8deedii waxaa dib leegu qabtay aniga oo safar ah xamar ama muqdisho garoonka aadan cadde bishii 8 Suudani koodeedii bishii 7 marka haaf kamid ah waxa soo disle bishii 7 haaf kamid ah iyo bishii 8 oo Suudani koodii ay ku ekeen mareysay oo la qabtay miyaan dambiilo ku noqon mana ahayn markii hore dambiile madaxda qaranka la kulmay xarunta dowladda deganaa taas marka shacabka Soomaaliyeed ay fahmi karaan iyo qof kasto oo xaqiiqiyan arrimaha Soomaaliya ee ka warqabo wixii aan ku xirnaa dambi ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dadka midna aan ka galay inaysan ahayn inay ahayd barnaamij siyaasadeed qadiyad siyaasadeed oo dabcan ku kala aragti duwanay sidii wax u rabtay dowladda federaalka Soomaaliya ee sidii shacabka reer Jubbaland dantooda iyo maslaxadooda ahaado ay wax u rabeen aragti kala duwan ay noqotay oo dhacday doorashadii dhacday 22 bishii 8 oo Suudani koodeeda la qabtay waxaa marka qof kastoo bilaadan u fahmi karaa ama Soomaaliyeed ama rabaa inaan xaqiijiyo shakhsiyan in dambiile ah oo ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed dambi ka galay ma ahayn maxaa sida waxa barnaamijka Kismaayo ka dhacay
sida u dhacay kuma aan qanacsanayn buu ahaa wixii muddada 5 bilood ah lagu hayay hal ay hayo dhima lahaan siyaasad ragoo lagu qabtaa way dhacdaa dad kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan oo kale wax iska iman karo laakiin waxa haddana nasiib darro ahayd muddada 5 bilood ah inaan xarun dawladeed arag laguna xirin waxaa maqli jiray markii burburka dhacay inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed gobolada magaalada Muqdisho ku xirnaayeen oo ganacsigooda ku xirnaayeen waxaan maqli jiray ninkii hebel ahaa oo ganacsadaha ahaa bakaara dad Soomaaliyeed hantidooda oo ku dhintay afduuba guryo loogu haystaa dad shacab ay leeyihiin waa maqli jiray xilligii ba dhici jirtay saasaa dhici jirtay qaybo ka mid ah waxaa markii soo baxday in aan markii la qabtay aan igeynin wax xarun dawladeed ah hal maalin guryo madaxda dawladda ay sitay karin xaqiiqiyan riski ah dad shacab oo Soomaaliyeed ay dhisteen xaafado duur ku yaalo dawladdu ay si kontroolin ba usbuuciyagu guri la igeynayo leeyahay hayay ma garan karo waxa la igu wareejinayay dabcan guryo xaafada xawar ku yaalo oo inta badan waliba kamid ahaa guri lagu hayo inta badan xaafada Hurwaaba ahayd kolba maalba guri in la igeeyo waxa maxkamadda igeeyay si shacabka Soomaaliyeed loogu qanciyo inaan dambi leeyahay bish sagaalaad lixdeedii markaan 36 casho xirnaa kadib bish 16 36 casho markaan xirnaa kadib waxa la igeeyay guri waxa la igeeyay maxkamad gobolka Banaadir waxa cajiib ahayd eedo waxaa jirtay 2015 barnaamijka sidaad ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyay eedeyntaas horay la iigu soo jeediyay waxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta qaranka way xireen bishii afraad soddonkeedii sida inta badan ummadda Soomaaliyeed ay arkeen oo fayl dacwadeedkaas ay xireen ay xirtay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta intaba waxa cajiib ahayd in isla gudoomiyihii gobolka maxkamadda gobolka Banaadir oo bishii afraad warqadda qoray isla asagii anigoo la igu eedeynay isla barnaamijka asaga ah la igeeyo oo gudoomiye naftiisa uu yaabo cid ay ka timid in warqadaas la qoro barnaamijkaas ahaan oo madaxda dalka u sareyso oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba kala hadashay in wixii eedeyntaas la iga qoray shalay ay gardarro ahayd barnaamijkaas oo ahaa dulmi u ahaa maxkamaduna ay kasha ay xirtal gal dacwadeedkaas wixii ka dambeeyay xilligaas markuu arrintaas dhacday kadib waxaan dalbaday in aan helo lawyer waxaan si darro ahayd in la diiday lawyerkii aan lahaa in uu wax kulan ah ila yeesho ilaa markii dambe si cad loo yiri ninkan kiiskiisa barnaamij aad xalin aad ka noqon kartid qareen ma ahan iskaga tag oo ku qanciyo ummadii qabatay aniga inta badan xiriir waa la diiday oo ehelada ila ahayd dib ugu soo noqdo lawyerkii oo uu yiraahdo barnaamijkan kiis siyaasadeed waayo ma ahan kiis maxkamadda waxa la karo siyaasad baan waxa la karo waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha nixir galka sare ahayo journalka ahayo ka tirsanaa asluubta ciidanka Soomaaliyeed inaan aniga bilkulliyanba hal maalin xabsi dawlad ay leedahay station dawladeed xabsi ku yaalo ama xabsi dhaxo dawlad ay leedahay iyo xarun dawladeed midna inaan arag waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo wareeg wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay shakhsiyaad yar oo kooban oo taliyaha nabsuuda qaranka Fahad Yaasiin kullane oo baawar aad u fara badan dabcan shaati qabiil baa lagu siiyay aan dhihi karo oo ama ku xirtay ama wixii dawladda iyadina sabadan ay ku burburtay in raad badan oo kamid ah ayo ku shaqeynayo aragtida ay muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadaq Joon oo ah General Saadaq Joon oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir saddexdaas nin dabcan waxaan wareeyay wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuu soo kulayn ummadda Soomaaliyeed rabaa inuu xaqiijiyo inuu soo lugna kulahayn
dhibaatayntii shantaas bilood la imariyey meel aan ku xiranahay iyo wax lee haysta midna uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd falilahi alxamdu walmanna barnaamijka isaga ahaa waan ka soo gudbay waxaana ii suurto gashay waddo kastoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay joogo deegaanada jubbaland degmo ka mid ah ku suganahay buulo xaawo dhex jooga ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland oo arkahayay waxaan kaloo dareemayay tariik-xeelka ciidanka booliska soomaaliyeed jenaraal sakiya hawareerta waayo aniga gabar hawareerta waayo mar raba inaan ku fogaado laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo labada jeer idaacadda ay ka hadashayba marnana axwaashiida kamaysa warqabin mar kasto waxaan rabaa in aan telefoon loo soo diray ama haloo yeero ha u tagto dadka systemkaas gacanta ku hayay loo diray inay idaacadda ka hadasho laakiin aysan ka warqabin system aan ku xiranahay iyo meel aan ku xiranahay iyo wax lagu haysta midna hawareerta marka waa cudur daarayaa dhib male biidni illaahi tacaala mar raba inaan ku fogaado dabcan intaas markaan kasoo gudbo waxaan aada oga xumahay waxaa maanta ka jiro gobolka gala qayb ka mid ah gaar ahaan degmooyinka balaxaawo doolow iyo luuq doolow iyo balaxaawo iyo luuq markii koonfurta soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008 waxaan malaynayaa doolow bay ahayd degmada keliya ah oo koonfurta soomaaliya ku taalo oo shabaab ka badbaaday waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo soomaaliyeed oo dowladda t f g ama dowladda kumeelgaarkeeda soomaaliyeed ka mid ah oo hoos yimaado ciidamo qaran ah ciidamo dowladeed ah waxay ciidamadaas xoreeyeen baled xaawo bishii saddexaad 2011 bishii saddexaad shanteedii baan buulo xaawo qabanay bacda shiddo tacab dagaal aad u fara badan iyo caqabado fara badan oo soo maray kadib magaalada dib waxa loo qabtay shantii bishii saddexaad 2011 luuqna waxaan qabanay 7 bisha kadib garbahaarey ayay ciidamadaas qabteen oo ah caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah waxay ku sugnaayeen muddo badan weeraro badan iyo dagaalo badan oo horjoon oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen waxaa koonfurta soomaaliya aan ognahay 3 magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad loo mari karo waxaa ka jiro balaxaawo doolow iyo luuq oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda intii ayadahado nabad ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan in shacabka soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalku ka dhex shaqaynayay oo ummadda Soomaaliyeed bulshada oo dowladda looga baahnaa qayb badan oo kamid ah u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabka la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliyo intaasna xaqiiqiyan waa arrin aad uga xumahay waxaana dabcan mas'uuliyadda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay khalkhal intaan la eegin oo dhibaato intaan la lagu sameeyo iyadoo waxa la dirahay tahay hebel baa nacbahay waxa guul darro ah hebel baa nacbahay ama hebel baa nacbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo arrin xaqiiqiya aad guul darro ah waxaan shacabka Soomaaliyeed loo wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobneed oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya aan kulanay muddada 2 jeer ah muddada dheerna aan kulanay waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddadii yarkeed hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011 la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay waxaa hadda dhacday in magaalada degmada luuq oo kale akaaro oo xarada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeedii in shabaab daawo ka rartaan sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahayay yaqaanay iyo systemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay waxaa dhacday buulo xaawo in shacabka Soomaaliyeed caruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen digsiyadii in dabka lagala daway askaro cunto waxay ku noolaayeenna ama balax xaawo amniga ay haysteen iyo luuq iyo doolowna oo damayn sanadii hadda ugu dambeeyay waxaa filayaa mid ay marqaati ka tahay beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha samafalka ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba
waxay ahayd mid marqaati madoonta ah oo qof kastoo Soomaaliyeed uu og yahay amniga ka jira degmooyinkaas waxaan rabnaa shacabkayaga tiro badan iyo dhib badan baan soo marnay waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aad u wanaagsan ciidan Soomaaliyeed ah waxyaalaha xataa muqaadaraadka ah oo inta badan askarta Soomaaliyeed isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalayo inuu ku dhex noolaado ciidamadaas waxaa dhacdo waxyaalaha hadda shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan degmooyinkan ka dhex dhacay ka mid ah maqaayadda cuntada lagu karinayo intii la soo gagan la yiraahdo xashiish iiba ma haysa khamri iiba ma haysa ayadoo biyo lagu dari jiray arki jiray ayadoo saaka aan maanta haysanaa isku bishaareeyo oo qoryo askari qori jiidahay oo magaalo dhex marahay oo qoriga intuu gafoor ka qabtay dhulka ku jiiday wallahi waa wax nasiib darro oo aad looga xumaado waxaana barnaamijkaas ayada mas'uuliyadda qaadi doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku fikirtay arrintaas ayada ah waxaana rabnaa in aan xaqiijiyo in aan shacabkayaga ku fiirsanin dhibaato wadaxaawo لو كل كويتون كمان كان قبلين وحيد مجال عن سنة شباب دفاعات مدح الشباب كلنا اسمه وحن قاعد مي وحن كنا شعب كي وكنا لهاي إن أوقات كسكرين مركز حرين تسقور كسبيني حروا إن الحقيقيو إن مرنا ندو قادنين وح كرعي سيستم كان وح من قضية على قشة صار هاي من دي اللي محب هذه شر الشباب عدو أحيان وشعب الصومالي إن كلا تعالنا عن سمي هذه عدو كدوان ولمد شعب الصومالي اللي وصي داير رباطينا يوم مسؤوليته أهين مرة ما أقبلين إن دلتان كان يدور النماذج هذا يوحى عن كسر السنة إن لو عيار منهم ونحن جدير ربا إن أدبوا حنا وح ما هي إن دليل الصوماليين وعدو وبنان كتاجية أو دلك أمن درك جلته وعدو شباب يراو هجت إن ما أنت أيك دبل اسمه الله يو أدي إحنا نروح نهاية وحكرون نصيب درعة مجالهم شواني أنكو حرنا شنتي برودة أن أفضل كل يوم استعمال استنتباتك يعني أو أن قفل جدلين أو بصورة الجدلين أو بمبا مرها الجدورة أو قرحة كالعاء أو سيدي كي هذا إكس كنترول كالعاء كالشعب الصومالي أو فرب بدن يدبك ضد أمد الصومالية دولة كلا أو نكالكالي أنت وهالله يه وحقيقة إن أمنية مجال مقدشو ومدة الصوماليين فهم يسوي أكتر ومقدشو يأفقوا يصدق كيلومتر دولة كنترول لا صدق كيلومتر أفقوا يسكده مقدشو جده دولة كنترول لا هل جد أو كلا حرال أو قف مسؤول قف عنه الأسمري كريم أفراد تكسعين دوات كلام قبل يدمون النواب أهل أمنية اللي قالوا برامج كان الصومالي تاسنا وحرنا أمد الصوماليين يباشا عالم أنت بقى وحيالها دعها يو ومسؤولين تدولة الصوماليين وهذا ذلك الملاحظة كل فكرة يعني وعرفنا 2020 إن جارنا قفنا جارك تدول وأنا ترين بارنا تاسنا نضل نقول سنين دورنا نروح يعني من الأديات وما سنتين وعرف أمد الصوماليين أحقيقي إن لو ذاك دونه من بداية إلى النهاية أما تمام إلى عبد الله شنتي برود وحلو ورد أديات وما سنتين يقدر ده كل